بسم الله الرحمن الرحيم داود الكسر هذا برنامج كيني قرب تشوق ودوق برتين درتي يو كي أنا أتكلم داوتان أو برنامج كينا وبرنامج جارة أو عن مانتا عن كوعسو مديني أو مرتين نوجيهين دلنيرو إن ريتش بوتيا أو أورور لما قع بحضر يالك هو يدا إيو وبدك إن يان عاوهل كان النومرتيا وحويا ودقي إبراهيم برة iyo Xuseen Roble Cheval waanin iyo gabadh qaali oo mudarrij butiyo UK degan aad iyo aad uga dhex muuqda waxaan jeclaan lahaa balnaan iyaka marka ugu horeysa soo dhaweeyo deeqa bal ku soo dhaweeyo RTD UK. Assalaamu calaykum maxamed walaalahay walaalo magacaygu waa deeqa Ibraahim Barre ninkii yaqaana halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Djibouti sida ay u dhan tahay qaasatan madaxweynahayga mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne Djibouti ma ahayn waa madaxweynaha Geeska Afrika waxaan salaamayaa marwada qaaliga marwo Khadre Maxamuud Xayd oo marna habaryartay waxaan salaamayaa xukuumadda reer Djibouti ministarada iyo dibitiyada iyo directorada askartayada kuwa gudaha iyo dibaddaba shacabka reer Djibouti meel walba ay joogaan adduunyada dacaladeeda waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaa adduunyada dacaladeeda waxaad tahay Xuseen Roble Cheval السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما كانوا عني ما قال أنا قبل ما تام معزوم كا RTD UK قرب جوتا برنامج كا تحنا سبتي كوست كبها كل حامد أديان بان كسلام يعني إنما بعض كلا صحاب دالكن جوتا دمانتو أنا نيكلا غادي ما كورة كل واحد أديان ما أنت عن كل عن صوب بدي إن شاء الله إن قربت النور كا الشاء ما مش شيء أديرت ونبدأ فردونا بشة تدودا مارس لبدا كل لباتن تدودا بشة مارس بحفرد قايق موله أو مالنتي هوينك دونك أي تاريخ كل هذا وصلت كل هذا أيان إن شاء الله عاو فاقدنا وحنجرجينا إن هذه هذا سجرت مالنتي هوينك دونك تدودا بشة مارس هي aad badan maadsantihiin bal waayahay waxaan guda galaynaa su'aalihiinii waxaan jeclaan lahaa inaan ku horeeyo deeqa waxaa taan malaynayaa guddoomiyaha ururka maanta soo maaragtay xil qaaday ee samayn doona xafladan weyn oo sidoo walaalkay Xuseen Roble oo carabaabay adinka oo ururka daryeelka hooyada iyo ubadka aad ku sameynaysiin magaalada London warka dadku aad bay u hadalhayaan arrintani waxaan jeclaan lahaa bal deeqa adigoo raalli dadkani walaalihiina ku daawanaya meel kasta ay caalamka joogaan bal deeqa waayo gabadhani reer Djibouti maanta Soomaali oo dhan isku keenaysa gabadhan waxa weeyaan gabadh reer Djibouti marka ugu horeysa deegaanka Djibouti ka socota laakiin waa gabadh Soomaaliyeed Soomaali weyn oo fadhida una kacday hooyada daryeelka hooyada iyo ubadka waxa gurigeeyay naga soo kiciyay wax kala ma ahayn dhibaatada hooyada iyo ubadka haysta daraadeed baan soo kiciyay si aanu wax ugu qabano intaanu qaban karno biisnillaahi taala way deeqa ururkani daryeel waxaad sida aan ogahay waa ummad Soomaali oo dhan ba ku dhan waayba gabadh reer Djibouti looga dhigay deeqa maxay ku mutaysatay inay noqoto gudoomiyaha wallahi deeqa waxay ku mutaysatay ilaahay baa qadaray wax walba waa qadarka marka waxaan ku faraxsanahay sida ay gabdhaha walaalahaya iyo wiilashayda wanaagsan ee khayrka badan haduna wiilkuna garab joogin waxa maagaagayaan baan malaynayaa ay waxaan markaan tashanay in aniga hormood la iga dhigo la yiraahdo deeqada gudoomiyaha markaas waxaanu doonaynaa inaan ubadka dhulkan horta qurba joogta dhibaato badan baa naga haysata hooyada iyo ubadkaba in isaab garan waa ubadkii iyo hooyadii oo wadanadan qalaad markaan nimanay
laisba garanayn bade oo laisaf garanayn ilmihiina jirkii waa ka Soomaali laakiin maskaxdii waa meel walba joogo hadduu Faransiis joogo iyo hadduu Ingiriis joogo iyo hadduu meel kaleba joogo ubadkii ummadii kale naga raacday marka waxa weeye waa inaan dib u celin ubadkayga aan ku samayno waa inaan anagu markaan isxil qaadno inaanu dib aan hooyadii iskugu noqoto oo hooyadii aan idhaahna bal ubadkeeni maxaa dhibaatadan inoo keenay midiyada ubadkeedii la gelinaya 20 sanadood ay dambe wiilasheedii iyo gabdhahayaga farahay ka baxeen sababtaas anaga noogu wacan inaan ururkan aan u samayno daryeelka hooyadii iyo ubadka waayahay maalinta bisha ay 7 bishan nagu soo eedo maxaad sameyseen ummadda badan ee reer London ay isku imanaysaa waxaad u diyaariseen muxuu yahay waxaan wallahi waxyaalo badan baan u diyaarinay waxa weeyaan waa maalintii dumarka dumarka waa intii wax qabatay waa inaan la siiyo maxaan kula abaalgud la siiyo oo la abaal mariyo dumarkii soo dadaalay marka dumarkan aanu yeernayna waa dumar reer Djibouti waa dumar Soomaaliyeed intii wax u qabatay Soomaali weyn oo dhan meeshay doonaan baa ka socda waa dumar hay'ada ka socda waa dumar maxaan ku dhahdaa wax qabtay wax dhabana qabtayna dibad iyo gudana waa la nooga imanaya dibadana waa la nooga macsuuman yahay gudahana way joogaan ma sha Allah tabarakallah waxaan leeyahay soo dhawaada gabdhahayaga qaaliga ah waxaan kaloon leenahay haddii eebba idmo wax wanaagsan oo qurux badan baa meesha ka soo baxaya waayahay ku soo noqon waayo Shival adigu saad hore u sheegtay gabadhani waa aad iyo aad ula shaqeynaysaa iyo ururkeygaba haye maxaad isleedahay adiguna hadduu ilaahay idhaa ummadda reer Djibouti ama reer Soomaaliya meel kasta iskaga imanaysaa wasay deeqa sheegtay xataa dibadda layniga imanayaa hay maxaad ku darsan lahayd wallahi xamido waxaan ku darsan lahaa horta marka hore aad baan usoo dhaweynayaa cawladuna ku jiro ma jiro kolli ayaan leeyahay laakiin xafladdan waa xaflad aad qaali qiimo u leh maalinta ku dhacdayna waa garanaysaa oo maalinta haweenka ee adduunka loo qoondeeyey 8 bisha Maaris ayay ahayd 7 waxaan uga dhignay cudurdaar taas oo maaragtay dadku ay axadda shaqo tegayaan isniinta ay iskool lagu noqonayo badina ay dumar u badan yihiin shaqa maaragtay carruurtii taas aan ka hormarnay 7 bisha taasna waxaan doonaya dadka inaan u sharaxno in 7deeda aan soo qadimnay si ay u noqoto maalin la fadhiyo ay dadkoo dhan iman karaan gudaha iyo dibadda waxaan baliya aan u dirayaa dhammaan waxaa la soo macsuumay maamooyinkii jaaliyadda Soomaaliyeed ka dhex muuqday sida Mama Caasha Foundation iyo dad badan oo qaar badan oo magac ku leh haddii noqotay ayaan cashuur fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed oo dhan oo la jooga ma soo koobi karo ma kama oran karo laakiin waxa way wada joogaan habeenkaas waxaan rajaynayaa in baaqayagaas caawa inta arki doonta ay si degdeg looga soo jawaabo waayo tigdhadii waa diyaar hoolkii waa diyaar waa wagan hoolkii waa soo waxaan rajaynayaa in dumarka deeqa u mahayna isxil saaray maam shayl iyo adiltba in la garab joogso maanta maalin qiimaha anana fikirkaygan lahaa anaa idhi maalintaasaan lagu daafuro oo maalinta haweenka adduunka iyo haweenkii waayo colo dumar ku jiro ma jabo waa taatii golobtay inaan soo garab joogso deeqa wax shaqadani maanta miyay kugu horsamsay shaqooyin hore iyaad hore usoo qabatay waa wax aada u weyn dad intaa leego weliba haween u badan isku keenay wallahi hore wax baan usoo qabtay laakiin dee maanta unbay dee sheekada weyni ay si fiican u furmaysaa ilaahayna qadaray maanta dee inaan xafladda aan samayno laakiin hore wax yar yar oo badnayn waan soo qabtay deeqa waxaa igu maqalaa aabbaha wuxuu ahaa abwaan reer Djibouti waxaad nooga sheegi kartaa ama dadka seen u maad aragtay deeqa laano deeqa baradan balahay laakiin deeqa baradani maxaa ka dambeeya deeqa bara wallahi waxaa ka dambeeya aabahay ninkii garanaya waxaa la yidhahdaa Ibrahim Barre Dharaar baa la yidhahdaa waa ninkii Djibouti maxaan ku dhahdaa Allahumma salli ala sayyidina Maxamed isku keenay fanaaniinta reer Djibouti rey isku keenay markii hore Djibouti waxay ahaan jirtay ninba meel buu kabanka yar ku tumi jiray Soomaali waa ninkii isku keenay rey sameeyey instrument music ninkii u iibiyey waa ninkii guriga u kareeyay meel ay isku yimaadeen ay heesaha ku samaystaan amba maxaan ku raadada ay ku tashadaan amba ay ninkii u sameeyey weeyaan Ibrahim Barre Dharaar markaas waa ninkii ugu horeeyayna parachute ku soo dhacay wadanka Djibouti
ninkii garanaya garanaya dee bilad maanta xaggan aan ku sitana dee anigu jabuuti anoo yar bay ahayd markaas laakiin dee aabahay fadligiisa ayaa mudane ismaaciil cumar geele madaxweynahayga qaaliga ah madaxweynaha sharafta leh madaxweynaha geeska africa ayaa anigoo yar siiyey bilad sharaf aabahay dartii ii siiyey biladuna waa taas weeyaan waqtigaa ahaydna waqtigu ismaaciil cumar geele ku siiyey waxay ahayd maxay ahayd 82 1982 waa taas halkaasay ku qoran tahay ayuu siiyey magacii aabahayba laygu siiyey marka aabaha alla naxariisto waqtigaa muu mootanaa aabahay waa mootanaa markaas adeerkayo in commando ahaa cumar barre allaha u naxariistee ayaa gurigeyga iga soo doonay oo markaa maxaan ku dhahdaa kaxeeyey oo igeeyey in goobtii ay xafladani ka dhacaysay markaa waa gabadhii u horeysay ee la siiyey iyadoo yar bilada dahabka marka madaxweynahaygu aada buu mahadsan yahay 100% xasan gulad allaha u naxariisto waa madaxweynahayga qaaliga ahaa isaguna isagaa berigaa joogay dee waa kaas marka mar baa jirtay madaxweynahayga qaaliga ah uu wadanka ingiriiska noogu imanayay 2013 markii ugu horeysay la ii sheegay layguuli in mudane ismaaciil cumar geele baa imanaya madaxweynihii jabuuti oo dib u heshiisiintii soomaaliya oo imanaya habeenkii waan seexan waayey farxad tii baa iga badatay markaasaa maasha allah ilaahay baa igu soo dejiyey inaan de madaxweynahayga qaaliga wax cusub wax aan weli la arkin inaan u qabto oon u sameeyo kolkaas heeso badan baan u diyaariyey madaxweynaha qaaliga ah wallaahi fadhaaniintii qaranka way ii yimaadeen igamay hadhin ay wallaahi garabkayga ay joogsadeen oo markii aan u sheegay ay mayana midna ay odhanin si qurux badanna ay uga soo qayb galeen mid walba heesihiisii uu qaaday dabadeedna waxaa dee way noo suurageli weyday dee wax walba talabadaa tirsan insha allah habeenkaasna biidni illaahi tacaala way joogaan weliba walaashay samsam cali rooble ayaa dhexda maanta xidhatay oo hees aada iyo aada u qiimo badan noo samaysay oo daawaha kasoo qaaday oo weliba aniga surprise igaga dhigtay heestii meesha waxaan ku wuli looma kala harin fanaaniin soomaaliyeed qaranka hade fanaaniintii soomaaliya oo dhan dhammaantood looma kala harin maasha allah deeqa jabuuti aan usoo noqono maadaama wad adigu gabadh reer jabuuti tahay aabaha abwaan ahaa adeerka coronel ahaa manaa de reer jabuuti asalaad jabuuti goorma ku dambaysaade aniga iminka 2007 ayaa jabuuti igu dambeysay in badan bay igu dambeysay wadankayga laakiin da waa la socdaa horumarka ay gaadhay quruxday gaadhay sida ay u socoto maasha allah baan leenahay dee hore u wada wadanka haye waayahay waa kugu soo noqonaya waayahay shival adigu jabuuti maxaad war ka haysaa imika wallaahi mar hore ay igu dambeysay 2012 oo si aan caadi ahayn aan booqday wasaaradii aniga qusay markaa sportiga maadaama aan bahda sportiga kamid ahaa si fiican waa laysoo dhaweeyey wadankuna isbedel weyn baa dhacay oo dhinac kastaba markaa runta la sheego hadday noqotay xagga marsooyinka tikadaha madax banaan hadday noqotay wadankii oo aan frustration isbedelay kulli taana waa hambaliyo waayo markii waqtigii barisamaadka waxaa kale 2 bangi wadanka maanta waxa uu socdaa 13 bangi marka waxa lagu farxo nabaduna wax qaaliya aan la kala jeenina in halkaa way kasii wadaan horumarku aan rajeynayno inay noqoto xumurtii soomaalida maanta markaad aragtid fankii fanaaniintii oo jooga markasta si daba joog imanaya sida qoto kale imika joogta wadankii kulley waxay noqotay kolka waxaan oran jiray Hargeysa meeshii fanka ahaan jirtay laakiin hooyadii fanka ahayd laakiin maanta waxaad noqotay inay Jabuuti noqotay fankii ay sugaanta hadday noqotay Somali band oo xaruntiisa ay tahay weygii usbuucii hore oo laga hadlay hooyada afka af Soomaaliga iyadoo hambaliya ayaan leeyahay wax badan marka kulley Soomaalida wax lagu faano weeyaan ummadda Soomaaliyeed shabalan kaaga dhaxgal odaga raali markaad reer Jabuuti inta lag bay nagu farxaan in soo dhaweeyay markaan eego horta in gacmada wajib wax ku goyn karaan wal galay biyo sacbada laga dhagaa keena jooga raska booni ras casay aan waxaan malayaa af Soomaali ninka ku hadlay meesha doonaa joogo inuu qof Soomaaliyeed yahay
gobolku doonaa ka yimaado waxaan waa gumaysti unbaa dadkan laakiin san waxaan ogahay shalay soomaaliya la-aanteed jabuuti marka aan ka hadlayno xorriyadda amba xorriyaadkii kolley waa la garanayaa intii ay soomaaliya ay tartay inkasta haddana maarata ay gacmaha ka laaban maanta jabuuti laakiin waxaan rajaynayaa anu qof kasta soomaaliya waan jeclaa waayo fanka soomaalida qof kasta soomaaliyaba markaad aragtid jabuuti waa ammaanaya waayo waxa dad walaala oo kala go-ay yaan nahay uridiirkeed laakiin waa hambaliyo af soomaaliga imika la qoro oo lagu hadlayo ana xaggayga hambaliyo thank you hay deeqa adiga waxaan ugu maqala waxaa laguguba dhiibayba ururkan inta leega soomaali u dhan tahay soomaalida kenya tii soomaali weyn somaliland aduma soomaali oo dhan meel kastay joogto ethiopia waxaa adiga lagaaga dhigay magacaasa la yidhi yaa noo hormuud maxaa ritaa ka jiro magacaa jabuuti awgeed bay deeqa ay ku qaadatay inay noqoto guddoomiyihii ururkaasi wallahi jabuuti waa imika wadanka dee maxaan ku dhahdaa nabadu ka taagan tahay waa wadanka degan waa wadanka horumarka soomaalinimada jecel walaalnimada jecel meel walba oy soomaali joogto garab jooga hil iyo hooba u garab jooga de markaa jabuuti saa daraadeed baad aniga la iga dhigay inaan de maxaan ku dhahdaa anu noqdo guddoomiyaha ururka hooyada iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka waayahay waxaan jeclahay deeqa kolley intii aan ummadda soomaaliyeed ummadda reer jabuuti iyo xafladda aada sameynaysiin bisha 7 march intii la gaadhsiin karayay waxaan rajeynayaa inay gaadhaysa insha allah intaa maxaa dhaafsanoo ummadda reer jabuuti aada oran lahayd kuwa halkii ku nool iyo kuwan kale dibadda ku nool ee barhkood mataqaanaa ay dhaliil sheegayaan sida dee ummadda soomaaliyeedna maanta ay leedahay meesha qurahaatee noo badbaadsan ee soomaali badbaadisay inay jabuuti tahay kuwa kale ee dee sidaa maayna si kale iyakuna u arkaya maxaad fariin u diraysiin wallaahi aniga deeq ahaan fariin waxaan u dirayaa in reer jabuuti horta waa reer jabuuti dhammaantood meel walba joogaan adduunyada dacaladeeda waxaan idin leeyahay wadankiina ilaashada dalkiina ilaashada marka waxaan leenahay qofkaa kursiga fadhiya ha loo duceeyo maxaan ku dhahdaa wadanka horumarkiisa ha laga wada shaqeeyo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa layidhi jabuuti waa wadanka yagii waa wada ay ku faanaya meesha keliya tay nabadu taalo dee waxaan idin leeyahay wadanka soo dhaweyntaana ku wada dadka la soo dhaweeyo dadka ha la simo mid un baa leeyahay ninba meel buu ka yimid laakiin soomaalinimada ha lagu dadaalo waayahay shibal wallahi waxaan oran lahaa kolley nin kasta soomaali ku hadlaba waa hoygiisii hadday anaga noqoto xaggeeni hadday xaggaa noqoto waa kolley dadku waa dad walaala muhiimad waxay tahay in horumarka ka jira in la ammaano waayo waxa weeyaan biyooniga oo sheegay sacbadaha laga dhargaa dee ceelka ninka ku jira gurtiisa un baa guni biyo leeyahay marka shalay see ahayd maanta ay tahay isku mid maahin wanigii soo sheegay 2 bankiiba waa waqtigii barisamaadka maantana 13 buu socdaa marka kolley horumarka xawliga ku socda marka qurba joog waa arrintaa intiina badan ka dharagsantiin aad laakiin kolley ninba sibuu u arkaa fikirkiisa laakiin badi waxaan jecelahay in xagga wanaagga la eego anu kolley inta positiveka ayaan ku jiraa marka inta badan positive madinku anu positive baan ka arkaa waxaan rajeynayaa in kolley positiveka la badiyo oo horumarkaas aan dhaha la iska qaban kolley wixii yar maanta shalay wixii yaraa maanta wax weyn buu tegay adduunkii oo dhan baa jooga hadday noqoto jarmal hadday noqoto ciidamo maraykana adduunka waa kaa soo jarmaaday marka waxaan rajeynaynaa in horumarkaas lagu faano aan laga fahnayn shibal adu waxaa tahay nin ciyaartooya maantana dalka waxaa xukuuma dee raggii saaxiibada ayaad inta badan aad kubadda wada ciyaari jirteen kolley aan rag badan oon soo wada ciyaarnay ayaa jira kolley wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha qaranka cabdikariim aadan sheer iyo cabdikariim aadan sheer waxaan kaloo wasiirka dhalinyarada iyo sportiga xasan maxamed kaamil abaandulaha ciidamada jadaaranka sikariimna isla ciyaarteen sikriye iraq bisnaha soo ciyaarnay kolley rag badan oon aan dareemayo ayaan maaragtay elias musida waa soo ciyaarteen waan soo ciyaarnay kooxaa labaad sanad baan soo ciyaarnay sobinaad isaga qudhadiisa waan wada hadalnay wuu ogyahayna taas wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha qaranka masha allah kooxaad baan soo ciyaarnay aniga isaga bas waayahay adeeqa barnaamijkeena waan soo gabagabeyneynaa maxaad jeclaan lahayd ummadda reer jabuuti ummadda soomaaliyeed caawa ku daawanaysa iyo xafladaada iyo dee fursadii maad aragtay caawa adigoo waxba la hadhay sii daa
wallaahi anigoo deeqaha kulli af soomaaligaygu waa yaryahay ma badna waxaan jecelahay horta inaa xafladda 7 March inaana loo kala hadhin waa maalintii dumarka waa maalintii haweenka adduunyada meel walba ayay xafladi ka socotaa dee Londonna waan iskugu wala imanaynaa wixii dad wax qabtay oo dhanna way noo macsuuman yihiin rag iyo dumarba diyaar bay noo yihiin dee waa kaas ka soo qayb galayna leenahay waa reer UK baan sheegayaa waxaan kaloo sheegayaa dee wadanadii kalena Djibouti waxaan leeyahay dee ciid wanaagsan dee ciid khayr qabtan iyagana leeyahay waa haweenkii waxaan salaamayaa leeyahay dee waa kaas dee ciid wanaagsan haweenkii reer Djibouti haweenkii maxaan ku ladaa Soomaaliya iyagana sidoo kale waxaan kaloo salaamayaa haweenka Somaliland haweenka Kilinka Shanaad dhammaantood Soomaali weyn meel walba joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak waa ciid wanaagsan dee maalinta waa kaas bay noo tahay annagana dee noo kaalkaalayona daawada maalintaas waayay shabaal wadanta muuleynaya soo waan kusoo gabagabay insha Allah waxaan rajaynaynaa kulli maanta baaqay wuxuu yahay in maam shay iyo adiilta la soo garab joogto bisha 7 bisha Maaris oo lagu qaban doono xaafadda South Hall تجرين كل وعان مش حفظنا لو قبضوا حرجينا إن هوينكاس أي هرمود كتاع دقة إبراهيم برا إلا توكر بجوسو تجردينا ملك استار لو قيبي وحرجينا أنت بوجا فيسبوكا نقدر ودو أنت يوتيوب كيو تي في ال دي UK وحرجينا إن باقي الإسجارسيو ولا قرب جوسو ولا شيء دقة إبراهيم برا يا هوينكا هجامينيس كمدين أفرط الدمار كلا يكونا كوميتي إكزيكتيف كوجا أنا يكونا كل باقة أيام ما تنسوا جدنا دمانتين نركز جدين دفع عالمك السلام الله عليكم ورحمة الله. إن داودياك قيمة يقايا بدن برنامج كينير تدي UK أو عاو مرتين نوجها بدقة إن إيو روبلي شيفال حسين روبلي شيفال أنت هسيان كسوق بجمين أنا وحن آدي آدوكم هاد علنيا والله قالقة إن استديوغا أو متخنا فرسمة النود دهنيا ونور ومحمد شيغو إن إيو أحمد وعيس إن إيو محمد سقيتشة آدي بنيكم هاد علنيا أنت برنامج كان لم يذكر كل مننا وحنقتي أنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.